بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحنا الصوب وقنا بيرتي تجابة وكم إذا أغنية كبيرة لي دقمة أفكوي ساج وح أرداد وهلك هاي كوكا تاني ولا تسي soil sampling waxa arada qaabka loo tijaabiyo ama arada qaabka loo ururiyo marka la rabo in la tijaabiyo waxa kale ardaydu halkan ku arkeen gabalde iyo geed kale ilaahdo soybean ardaydu just planeera hawadana bedelaan arkana cilmiga ay baranayaan theory ay ku qaadanayaan ay arkaan sida geedaha yihiin geedu baxayaan marka maanta safarkan wuxuu safar ki ugu horeeyay jaamacadda plasma ay timaado beertinta tijaabada oo anagana noo aha waxaa la yidhaahdaa inay horudhac iyo muxuu ahaa ardayda balin ay aragto site-ka laga shaqeynayo si ay ugu soo talagalaan safarada dambe insha Allah hadii ilaahaydmo iyo daraasaadka cilmiga ama researches-ka ka socda halkan laga wado si ay ardaydu ay u ogaadaan si ay ugu talagalaan inay yimaadaan insha Allah xilliyada dambe soo socda si qurux badan oo wanaagsan buu noogu dhacay dad aqoonyahan aad iyo aad u wanaagsan oo Dr. Professor Akila uu ka mid yahay iyo Engineer Hassan ee soo noo qaabilay ardaydana uu sharaxay waxyaabaha halkan laga qabanayo ama laga qaban doono insha Allah ama ay ka qabteenba marka safar wanaagsan buu ahaa aad iyo aad noo ugu mahadcelinayna search iyo muxuu ahaa bahda Afgoye beertan mas'uulka ka sida Engineer Ibrahim oo ninka beerta iska leh assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh